maanta aniga si gaar ah ayay farxad iigu sii tahay aasaaskii kulliyadan taariikh dheer ayay leedahay dadaal dheer iyo maxaan ku yiraahdaa dagaal dheerna waa loo soo maray dacaayado badan laga fidiyay saldhiga Turkiga ka sameysana Soomaaliya saldhigii military ugu horeeyay ee ciidamada Turkiga ee Afrika ku yeeshaan ayaa Soomaaliya laga dhisay iyo wax badan oo la mid ah ayaa halka laga jeediyay berigii aan ogolaanay ama aan heshiiskii lagu aasaasay kulliyadan aan la saxiixanay dalka Turkiga walaalaha kulliyadan maanta iyo maalmihii la soo dhaafay iyo sanadihii la soo dhaafayba waan aragnay waan u soo goob joognay shacabka Soomaaliyeedna waa u soo joogeen in ay tahay halkii askarteena inta badan ama dhamaantoodba waayana soo maray oo hal askari oo Soomaaliya gudaheeda lagu tababarayaa aanu jirin oo askari kasto Soomaali ah oo la tababarayo dabla ah tababarkiisa in dibadda loo qaado ay qasab ahayd oo la qaadi jiray maantana waxaan soo gaarnay oo bilow ah askarteena in dalka gudihiisa lagu tababaro saraakiil xigeenkiina lagu tababaro saraakiishina lagu tababaro kulliyad saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka soo baxaan waaya maanta waxaan dhex taaganahay waxaan hor taagan saraakiil ka mid ah kuwii ka soo qalin jibiyay kulliyadaas ayadoo kuwii ugu horeeyay aanay ahayn ee hortoodna laga qalin jibiyay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabnaa inaan u sheegno xigmadii ahayday makaluun bisilaan ku siiyaa mise sida kalluunka loo dabtaan ku baraa ayay ku dabaqan tahay kulliyadan iyo muxuu ahay warkeeda meeshii ciidankeena inta la qaado diyaarada la saaro la geey lahaa dal dibadda lagu soo tababari lahaa يعني كورسوينك بلاوغا ولي معناه تاس ما إن كم مارناي tababaradii dibadda loo aaday wali waa u baahnaa waan u aadnaa waan ku maqayeen wiilal badan ay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo tababar ugu maqan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya laakiin tani waxay tilmaam u tahay bilow u tahay aasaas u tahay inaan gaari doono waqti hadii aan la yiraa aan dheerayn inaanan dibadda tababar u aadin inaan u aadno aqoonnaha qaarkood iyo takhasusyada qaarkood iyo maxaan ku rahaa hogaaminta heerka ugu sarreeya qaarkeed waa suurtagal dalalka kuwooda ugu horumarsan waxaasi way isweydaarsadaan waana kala qaataan waana tagaan annagu iska badhaaf sidaas daraadeed geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta iyo hortaagan waxaan leeyahay hadalladii iyo oraahyadii iyo ballanqaadyadii aad horteena maanta ka sheegteen inaad ka dhabaysaan aan rajaynayna haddii aan la yiraa annagoo ku kalsoon inaad ka dhabayn doontaan haddii aan la yiraa waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa waalidiinta walaalaha iyo dhammaan qoysaska ay ka soo jeedaan saraakiishan iyo kuwii ka horeeyay halkan ka bixi jirayba ee u ogolaaday wiilashoodu in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u difaacaan inta wiilashu hadda meesha ay ka sheegeen dalka dadka diinta iyo calanka inay difaacaan afarta shay ee la sheegay afarta shay ee karaamadeena iyo cizigeena iyo sharafteenu ay ku taagan tahay waay looma noola waa noolahay waxaa loo noolaadaa inaad sharaf iyo karaamo aad leedahay oo aad ku nooshahay adigoo aan lahayn inaad noolaa tahay macna ma samaynayso noloshaas waaye adag ayaana soo maray laakiin ilaahay idankiis waan soconnaa waayahaas adkaane waa naga sii dhammaanayaan waana naga sii baxayaan waxaan idin leeyahay hambalyo mas'uuliyadda aad qaadeen kuwii ilaahay u fududeeyo kuna guulaysta Allah idinka dhigo dalkeenna maanta dhibaatooyinka haysta iyo duruufaha uu ku sugan yahay waa badan yihiin aad iyo aad ayay u fara badan yihiin oo haddii hala soo liis gareeyo la yiraahdo
waxaa laga yaabaa inaan la gaarin laakiin mushkiladaasoo dhammi waxay leedahay hal albaab oo haddii la furo ay mushkiladaas ay ka daadanayso mushaakiladaas faraha badan ee liiskooda aan la gaari karin oo dhan albaabkaas haddii la furo waa daadanayaan waa qubmayaan lama sii arkayo mushkilad ilaahay idinkiisa albaabkaasi waa maxay waa midka u taagantihiin oo dalkan iyo dadkiisa in lagu soo celiyo amni markaan ammaan helno wax kasta markaasay ka dambeeyaan dowladnimadeenna nugul awgeed ayaa dadkeenna maanta meesha aan taagannahay ayay macluul u dhimanayaan meelaha qaarkood macnaheedu ma aha inaan kari weynay ama aan weynay cunto ama biyo dadkaa la siiyo laakiin cadow ayaa jidkii istaagay oo leh lama siinayo dowladaha rasmiga ee nuglaashaha xaaladda nugul ee aan ka hadlaynahay ka baxay ama aan ku jirnay fursaddaasay haystaan dadkooda inay badbaadiyaan oo ay u geeyaan niman cadow ah oo cadow ilaahay ah oo cadow ummadda Soomaaliyeed ah oo cadow bini aadamka ah ayaa maanta dalkeenna yaa haysta oo u baahan inaan ka furfurno ka furfuridaas gacmihii ka furfurayay waa idinka kuwa dalka ka xoreynaya argagaxa iyo cabsida iyo handadaada joogtada ah ee dadkeenna iyo dalkeenna lagu hayo waa idinka iyo inta idinla midka idinka markaan idin leeyahay intiinan meesha taagan maaha inta idinla midka dhaarta aad dhaarateen dhaartay dharka aad haysataan qaatay qalabka aad sidataan oo kala qaatay maanta duurka ku jira biyala qoraxda maraya haraadan inta feejigan ilaalinaya cadawgaas daba socda dhimanaya dhaawacmaya walaalihiin awaay qof kasto Soomaali ah waxa waajib ku ah askariga Soomaaliyeed meel kasto uu joogo iyo meel kasto ka howlgalaba inaan taageero la garab istaagnaa waajib nagu ah dadka Soomaaliyeedna ilaahay idinkiis way la taagiin way yeeli doonaan intii dhimanna way dhameystirayaan taalina waxaan rabaa guushaas inaan gaarno qoryo badan inaan haysano kaliya ma aha qalab iyo madaafiic iyo maxaan ku raada weyn inaan haysano ma aha guushaas caqli ay u baahan tahay dardaarankaygu wuxuu yahay dalka difaaceeda kulama dardaarmayo waabad u dhaarateenba waad joogtaan waad taagantihiin adinkaa la taagan inaad u dhaarateen waa idinku hambalyeynaya waxaa keliya idinkula dardaarmaya waxay tahay ciidamadu waxay ciidan ku yihiin disciplinkay ciidan ku yihiin disciplinka in la ilaaliyo quruxda u taagantihiin iyo quruxdii maxaan ku raada halkaan ay u mareen ama u soo istaageen wiilasheedii ka mid ahay haddaanay nidaam ku soconin sidaa uma qorxoonaadeen heybadaana kama muuqateen laakiin markay nidaam ku socdaan iyo kala dambeyn heybadda iyo quruxdu sidaasay ku timiday ogaada waa dhiman kartaan qof walbana maalintii ilaahay u talagalay dhimanaysaa kana soo horumari mayso kana dib dhici mayso waxaa muhiimka waxay tahay maalinta aad dhimanaysa maxaa ku dhimatay iyo sidee u dhimatay adigoo qaab daran dhiman adigoo qaab loo madaxa uu kor yahay oo sharaf iyo karaamo wataa dhimo inaa xerada ka baxdo oo cadowga baacsato oo laga yaabo meena jidka cadowga uu geli inay kugu qaraxdo oo laga yaabo dagaal intaas hor timaadaan inaad ku dhimatay intaba waa suurtagal laakiin waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay
xirfadaha iyo aqoonta aad leedihiin markaa ku dartaan discibliin iyo kala dambeyn iyo kala amar qaadasho iyo isdhowrid rabitaanka qalbigiina ku jiro waa xaqiijin kartaan waana xaqiijin doontaan haddii alla yidhaah sidaas daraaddeed mar kale waxaan ku celinayaa discibliinka hala ilaaliyo kala dambeynta hala ilaaliyo dhaqanka askarinimada hala ilaaliyo ciidankuna wuxuu ciidan ku yahay discibliin dharka iyo qoryaha uu sito ciidanku ma aha dardaarankayga ugu weyn ugu muhiimsan waa kaas intaas kadib mar kale waa idiin hambalyaynaya waxaan rabaa halkaas si gaar ah inaan ugu mahad celiyo walaalaha Turkiga ee hadiyadan qaaliga ah na siiyey dhaqaalahooda xooggoodii caqligoodii wiilashoodii iyo gabdhahoodii inoo soo diray si aan uga baxno duruufaha gaarka ah ama nuglaanta aan ku jirno oo aan maxaa garaaday kaalmo ay sida hore u socdaan lahayn welina daba jooga welina daba jooga maalin dhaweyto waxaan tagay booqasho rasmi ku tagay dalka Turkiga guud ahaan dawladda Turkiga la soo kulmay gaar ahaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan la soo kulmay muddo dheer aan meel gaar ah ayaga fariisanaa sheekaysanay dalku iga wareystay yani xaaladda dalkan uu ku sugan yahay dadku ku sugan yahay waliba abaari iyo wixii iyo sida loo gaari lahayd dadkii iyo markaan uga hadlay yani aad iyo aad ayuu runtii uga xumaaday muuqaalkiisa iyo wixiisa wajiga shucuurtiisa aad uga xumaaday waa u mahad celinay inay hore noo kaalmeeyeen kaalmadii aan weli u baahannahay wuxuu dhahay wixii Turkiga aanay haysanin idin ma heli karno laakiin wax kasta oo Turkiga haysato inaad soo weydiisataan bas ay idinka xigta marka ma badna adduunyada kuma badna yani jeeg oo waxba ku qornayn qofku siinayo ku dhahay adiga ku soo qoro waxa aad ku soo qoro ku dhahay adduunyada kuma badna marka maanta fursadaan waxa uga faa'iideysanayaa inaan u mahad celiyo jamhuuriyadda Turkiga iyo madaxweynahooda mudane Rajab Tayyip Erdogan waxaan uga mahad celinayaa garab istaaga 10 sano ee la soo dhaafay dhowr iyo 10 sano ee la soo dhaafay ka badan ba Soomaaliya ay la garab taagnaayeen duruufta ay ku jirto inay ka baxdo ilaahay idinkiis astaantii duruufta aan uga bixinana meel walba waa nooga muuqataa inkastoo dadkan caalamka ee na kaalmeeyay nooc kastoo kaalmo ah oo nala siiba aan aad iyo aad uga mahad celinayno si gaar ah midaan maanta aan dhex taaganahay ee ah kulliyadda muxtaraakiisha saraakiil xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si gaar ayaan uga mahad celinaynaa dalka booqashadeedii dalka Turkiga maalin tagay waxaan tagay ciidamada markay halkan ku tababartaan meelaha takhasuska iyo tababarka dheeriga loo geeyo dhowr usbuuc ay tagaan ciidan Soomaaliyeed oo joogan u tagay oo يعني ciidamada khaaska commando muxuu ahay xera ay leeyihiin magaalada caamka ah ee taqaana Sparta muxuu ahay ay ugu geeyo tababarada ciidamada loo geeyo يعني meeshaas waxaan ku soo aragnay ciidan Soomaali ah iyo kuwa Turki ah oo wada tababaranayo isku dhex jiro isku tababar isku nooc wada qaadanayo tababar anaga noo gaar oo noo sameeyo wax yar bal qoladan Afrika ka timid wax yar hal barbara la yiri ma aha wiilashooda ciidankooda commandoga sida ay u tababareen iyo meesha ku tababareen iyo macallinka tababareen iyo qalabka tababareen advanced course yani course basic inta marka loo qaata ay ku dhex jireen ay joogeen taas marka waxay tilmaan u tahay waxba inaan nalaga reebanin mar walba waxaas markaas in aan weydiisanay nala ogolaada in la siiyo in sida ayagu ay u sameystaan oo kale annaguna ay nagu garab istaageen oo ay nagu sameeyeen walaalayaal ilaahay weligeen gacanta inta nalaga qabto meesha aan rabnana lama geyn karo laakiin waa nala tusi karaa tubta waana nala tilmaami karaa in ciidanka naloo tababaro qalab intii suurtagal ah nala siiyo intii aan ka adkaanayno oo aan ka dhiiranayno nala sii joogo nala yiraahdo
socda waa kaa muxuu ahay cadowgii sidaasaa loo galaaye halaha naloo awoodo halahaas laakiin dadka la rabo inay dalkan xoreeyaan oo cadowga ay ka kiciyaan waa annaga Soomaali haddaan nahay guul iyo khayr iyo wanaagaan idin rajaynayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka kalama maarmaan ciidan aan sarkaal xigeen lahayn oo socda meel shaqada ciidanka oo dhabta ah oo dhiigga iyo dhimashada ah iyo guusha ah sarkaal xigeenka iskale isagaa keena isagaa ku dhex jira ciidanka sarkaalku waa hogaamiye wuu hogaamiyaa ciidanka intay doonaan mustaway jooran ha ahaado ninka ku dhex jira oo kan baahan kan xanuunsan kan caajiska ah kan fulaga ah kan dhiirana geesiga ah kan xirfadiisu ay sarreysay aqoonta leh kan xoogaa gaaliska ah kala yaqaano ee nin walba meeshuu ku habboon yahay aadi karahay sarkaal xigeenka waay sidaas ayaad muhiim u tihiin marka ogaada waxa aan raadinaynaa ugu dambeeyaa waa guusha meeshaasaad uga jirtaa sarkaal xigeen haddaad tahay hoggaanka dhexe ee guushaa tihiin garabkiina allah galo dhammaantiin saraakiil iyo saraakiil xigeenba kalama maarantaan midaa isku tihiin guushaad wada leedihiin hoggaamintaa wada leedihiin sharafta iyo karaamada guushu ay keentaad wada leedihiin محمد عبد الله حلانه إنك الله ونحرسته لقوم مقع دري سركال ما هين لكن مهمة دي سوا درجتين أنت عدو حوق بدن لي من الرصاص جبي أيو قدر أنت إيجو وحرك علم كيو ماشي كتاجن وهو أنت بويسي إنه اسكسي سعود وعلم كاسي عدو أنت سوا عرراني ماذا أي فرطان إنها وكان علم كودي شرفته دي كرامته دي وحودي وقوانا ويكعررين كذلك النقطة كلجس عدو يصاص عدو كور تجي على كيو صفري وكسر داوعمي وكاني وادنتي maalintaas oo xalana dhimanayay rag badan aa dhintay iyo maalmihii ka horeeyay la dagaal weyn aa lagu jiray rag badan aa dhintay maalmihii ka horeeyay kuwa dhintay maalintaas lafsideeda u dhimanayay qaar aa dhintay yaa yaqaan maanta laakiin maxamed cabdulla xalane waa la yaqaan aniga ma arkin waagiisi muxuu ahay ma baju ama waa yaray ama ma bajoogin kuwa kala adinku iskaba dhaafba haddana maanta waa la yaqaanaa magaciisii waa taagan yahay waa jiryaa qofku sidaasuu macno ku leeyahay magacaa waa kula dhinto macno weyn ma laha magacaaga markaad dhimatay inuu kaa haro macno weynay leedahay inuu weliba si macno leh kaaga haro tuugkii dadka dhici jiro dadka muxuu ahay gundo gooyo ahay waa in lagu yiraahdo oo taariikhda saas aad ku gashid wax oo loo xiisa ama la raadiyo maaha laakiin dadka aanan ilaabayn eeg xalane jenaraal daa'uud sida nimankan walaalaheena baa muxuu ahay kamaal ataturki aanay u ilaabayn oo meel walba ugu suray uu yahay waxaan kusoo gabagabeynayaa waaribay sida wara ka haro aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin guul ayaan idin rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu